KNN. وما سنتها كلمية راديو عن فاكي عدد يقول عليه ودعدا عن فيليني إنه يقول عيسو أما أبا بوليجي عن هاي نرشو مقول عيسو فاكي بوليجي كبه حسي عيسو شقاء عيان أسعلي لانك شقاء عيان عيسو كدي دلدير كدسون عيسو حيو قبصدين عسكر عسكرتي وحيراني مشرارة أي حرناي مشرارة كسكفر عند شرارتي وان سكفر كانوا حيراني سودي واقرت سيدي أنكو سود دقي مركز سود دقي وحيري والقاشكي انتي استاكي هاي ماشي استاكي تليه يسو عدي اسكرجي يسود دجي مركز وحيري تليه وحان هاينا من شرار اي صحرتي اي حجاب واقرت مركز تليه وحكويري وفي عنتيين وانا مركزي هالصو سارتان واقرت اتناج اي اسكري وصود بندرة هاي سيدي يسمي أسكري وحي رأي أسكري وحي رأي بتاسك لو يساري كي يسار نبالي يدجي واقرت كدب صلديقة حدا صلديقة نولوك حي صلديقة عني هاي صلديقي أو أخبارتي ذي حيان أيان أو يسوق أيان أيان كان بتاسك كدقني مركة وحي لها اللي تليه صلديقة بوندير واقرت dan saldigi bondeer wuxuu yiri magaca assalaamu alaykum magaca marka waxaan ku yiri alaykum assalaam faa'iido leh dhaxa waagirt marka wuxuu yiri waa diaspora nin ah oo diyaarsan waagirt wuxuu igu wareejiyay gabar oo marka meesha taagnayd oo laakiin aan dhig karin uniform ee wadati oo lagu garanayay oo booliisnimada haay dan marka gabadhii igu wareejiyay wuxuu yiri soo baax waagirt gabadhii way kaxaysay gudaha saldiga galnay qol oo waxa la galiyay oo shan qof dumar kale ay jifeen waagirt oo asleya marka shaqada ay ka baxeen haay soo marka gabdhiga ka isay gabadhii lagu dabadaray oo baaritaanka lagu dayay gabadhii waxay tiri een qolka ka baxa qofkana la baara waagirt marka dadka sida la dhahay qolka ku jira waa dad xiran ma hay waa kuwa meesha jiif oo waa kuwa meesha oo shaqada ka baxay oo jiifanay shaqada ka baxay oo jiifay ahayn waagirt een gabdhii waxay yiraahdeen ma baxayno qofkan inta ku bar lagu aqbar waagirt dadana gabdhii waxay tiri darka dhig waxaan daa darka dhigi maayo darka ma aha wax sharci ah ina darka qofka bilaadanka sidigtid laakiin waxa u leedahay inay baartid i bar waagirt hadda wax iga fahmay fadlihii kusoo diray ku celi waagirt akhbaarta gabdhii markaa timaheegi ay tataabatay waxay kulli jirkeegi waxay tiri een atma marka tamaan leedahay batuna dheer leedahay marka gabar soo boodo waxa tiri haddii ka hor in la qabtay wuxuu la haatimo waagirt marka gabdhii ayaa aflag oo meesha jifeen oo la kiciyay ayaa aflagaad ay ku bilaabeen mid waxa tiri har sano oo waxay toobar ay soo qaadatay qofkan qof diyaarsan waa waa diyaarsan tahay waxa tiri ninka ilaana u marsanbo hay soo marka waxaan ku yiri waa hadlana intaas gabadhii baareysa gabadhii waxaan ku yiri gabadhaana xaq iga leh inay baarto intii kale ina amnistiina leedahay inaad ahay waxa iga garamaysan aflagaadadan way xun tahay aflagaadadan iska dhaaftana fiican hay marka sir ninka uu indhaad yahay gabadhii marka way qalqashay ibaareysay oo go'aan degdeg way gaaraysay waa gart een gabadhii way ugu mashquulshay inay ugu mashquulshay marka taliyaha wuxuu yiri gabadha waqti marka ay qaadatay wuxuu yiri maxaa natiijo haysa bana ku soo hadlaya marka qolka ku jirnaanaga gabadhi waxa tiray tali wali waxna jirtila mahay wareysi ay ugu dhaqaaqday marka waxaan ku yiraahday wareysi xaq uma lihid taliyaha ay wali oo biiga leeyeen adi baaritaan lagu soo diray waagirtan taliyaha ay ugu soo wareejisay taliyaha marka wuxuu inta ka shaqeysaa maxaa sa qabataa dan marka waxa uu sheegay in xaquuqda aadanaha uu shaqeeyo oo goobta ka shaqeeyo waa uu sheegay markaas wuxuu yiri waxa u baahanahay nin ama gabar wax kula shaqeeyo inaan noo keento si ay u cadeeyaan waxa tahay waagirt een anagoo shaqs ku murmeyno ayaa waxa soo galay oday oo booliis ah oo markaasii aan meesha taagnay oo markaas soo galay aniga iyo taliyaha dowladeed markaas uu fiiri wuxuu yiri bardoodan wax lagu qaldami karo ma aha waa loo gafay 100% nin ka waa ku qaldanteena een taliyihii wuxuu yiri een odayga booliska wuxuu ku yiri adiga hadda ka masuul ah hadii wax ay ka yimaadaan waagirt een markaas wuxuu yiri waa loo jeedaa waa cadahay oo odayga yiri markaas wuxuu yiri fasaxa tahay een hadii lagu baahdan waa lagu caa marka waxa ay iga warantaa gabdhii ku baaray siiba gabadhii ku baareysay
aad u ogolaato jirkaaga inay baarto way soo saari weysay inaad dumar tahay iyo inaad ragta waa gabdhii ay qalqal galiyeen ayadu way fahamsan tahay laakiin gabdhii ayaa waxyaabo kale ku shoo qofkan waa sanad 10% taay aflagaadadii waxay go'aan ku qaadan way isbeddelay gabadhii may laakiin waa duu ogolaato Soomaa jirkaaga inay baarto waa uu ogolaaday inay taabato meel kasta ay rabto ay taabato oo ogolaaday xilligan laakiin markaan way garan weys may way garatay markii dambe way garatay tan aan waxa uu ka arki waayay tiri way waxa iga waranta bajajta lagu qaaday ma mid ciidanka ay lahaayeen meesha tili ma sagaari qof leeyahay oo bajajta ayaa askartii adigii isla raacday markii saldhiga lagu wad bajaj oo maxaa ahaay socotay ayaa la istaajiyay waxa la qofkan iyo askarigan qad markii ninkii bajajta wuxuu yiri aan qaali maxay lacag waa in la siiyaa askarigaa markuu wuxuu ku yiri lacagtu waa lagu siinaa gabadhan saldhiga hal geeyo igu soo noqo intay igu soo maro anaa ku tuuraa lacagtaas sidaas ayuu qaaday gabar kala kula saarnayd marka faa'iido dad Soomaaliyeed oo badan ku dhigeysanayo in gabar iyo wiil oo meel la geeyay oo la baaray la isku qaldan la garan waayo xoga su'aalo badan baa ka taagnaa marka maxaa isleedahay waa ku gaar yeeshay in lagu yiraahdo wiil baad ninka waxa wax kale igu ma maleenin ana waxa leeyahay xad badan oo obligation sharbo loo maleeyo inay wiilana wajiga marka la yaabey kula noqoto mise waa caadi oo aad ka warqabtay in mar uu la yaabey kugu noqonay markii oo jinsiyadaadi lagu murmo inaad dumar iyo ninka marka lagu murmo waa dareemi kartaa dhibaatooyin leedahay gabadhi kula socotay iga wara marka ayadana ma laga reebin mise gabadhi ila socotay banaanka lagu reebay saldhiga gabadhi inta aniga gudaha ku jiray ma ogeyn waa la wareystay iyadana waxa lagu yiri gabadhan intay aqoon u leedahay gabadha qaraabaan tahay guriga ay la degan tahay dan waxa tiri war qofkan nin aan qabo xaas waay marwo waaye qofkan aad u hoosi nin aqligiina intuu aaday ma aqligi isku celisiin ee tiri waa gartay tani waxay u dhahay adigay ku hubisay in ay nin tahay ama nin naag tahay maxaa ku kala garanaya lagu dhahay ma iyadoo qabaysanaysa aragtay hadda marka banaan ku soo baxay sheekaysanayna waa gartay waa kaas marka waxa iga waranta natiijadii gabadhii waa soo baxday ma jirto waalidka iyo qaraabadaadii intii aad meesha ku sugnayd wax lagu ogolaan in la hadashay ku yimid maya leeyma ogolaan waxaan dhahay waa dadaw wacana marka waxa la dhahay ilaa aan ku ogolaano inaan qof wacan kartid ma wacan kartid in waa iska dhigay telefoonkii dhan oo gacanta isaga haysta xilligaas maxuu ahaay waxaa kaloo markii ay fasaxeen waxaan ku wari anaa dacwo qabo oo dacwadeeda halii qaado dumar lix ah oo booliis ah oo degmada saldhiga ku sugan inay dhibaato ii geeyaan ay caayaan ayagoo aqoonin waxa ahay iyo markaas ay arkeen ani waxaan ka tirsanayaan ku wari gaf badan intaa halkaas saacadood meesha laigu hayay gaf badana dumar ka tirsana halii qoro sax dan taliyihii wuxuu igu yiri adiga wax nooma meerisid xuquuqda aadanaha oo markii aan dhahay waa ka shaqeeyaa wuxuu yiri xuquuqda aadanaha inta laga ma yaqaano xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya wax kama tahay kama aha waxna nagama qaadi karto ani waxaan ku dhiirtaaday taliye ani waxay shaqadeeda ay weydiisay waxa ku sheegay inaan xuquuqda aadanaha u shaqeeyo kuma dhihin aniga xuquuqda aadanaha wax kaa qabanays kuma dhihin hada waxaan ku dhihinay inaan ii sheegtay waa qaldan tahay marka dacwada ana dacwo qabo halii qaado dacwadii waa laga diiday marka waxaa la dhahay adiga waxba nooma meerin kartid sharcigana ma baraysid marka adiga wax ma qabi kartid la dhahay booliisku waxay xaq u leeyihiin inay xilligay rabaan ku qabsan karaan waxayna rabaan kaa samaysan karaan waaya marka faa'iido caruur ma ku joogtaa may hadda xas cusub ahay waaya marka nin odagaagii ma wacdo sheekadii kugu dhacda ma u sheegtay muxuu isu ku yiri waa u sheegay wuu qaadan waayay dee wuxuu yiri maxaa qaldan wuxuu uu qaadan waayay sidee camal see ku dhacday u dhahay wuu qaadan aad wuu qaadan waaya marka hadda waa wixii way isku dhamaadeen cidna dadku ma qabto adna waxaan u malaynayaa inaad gurigaaga ku laato cidna dad u qabin ani dad waxaan qabaa anigii horta gifali geystay gif oo weyn oo weyn oo weyn oo weyn ali geystay marka waxaan ereytaliya waxaan rabaa anigii gifki lii geystay in laiga dhaqo intaasaan tirsanayaa in oo maanta qof oo muwaadin ah oo dhib geysan oo fal lagu soo qaban oo wax la geysan in la caayo la aflagaadeeyo oo haddana inta ka baxa waxaa rabaa kaa samaysan karnaa
waxa jira faa'iido muwaadinka waxyaabo xaq loogu leeyahay qarankiisa ku leeyahay iyo wax isagu xaq u leeyahay marka wadanka waa doogta waxa ka jira dhibaatooyin badan dumarku waa rag baa isu okeysiya falal baa lagu fuliyaa inta dumar la iska dhigo hadii inta lagu qabtay meel lagu geeyay adigoo aan lagu dhibaateynin lagu jirdilin lagu baaray waxa tahay la ogaaday lagu soo fasaxay maxaa hadda dacwaha booliska u haysta horta dhibaatada jirta waddanka oo dhan waa wax aan la socono animihii qof oo dibadda uga baxay waxaan xaalad kasta ee Soomaaliya ku jirto waxaan ahay qofka dareegsan weligoodna garabsiin jiray laakiin xuquuqda ay leeyihiin booliisku waa meesha xishmadda iyo nidaamka looga baran lahaa ee shacabka uga baran lahaayeen laakiin booliisku markuu cay kula dhaqaaqo markuu uu muxuu ahay anigi waxay iga leeyihin inay qabtaan inay haystaan inay baaraan xaqba iga leeyihin laakiin xaq uma laha qofka in la aflagaadeeyo xilliga oo baaritaanka u socdo maxaa hadda doonaysa waa dalbanay waxaan dalbanayaa oon ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in hoos loo dadego la fiiriyo qaabka shacabka markii la soo qabto shacabku waa la soo qaban karaa iyo booliisku sida uu wada dhaqmaan haddii booliisku intoos uu ku haysto uu gafku geysto meeshii kale oo la aadi karo loo dacwoon karo inay jirto hadda ma qabtaa walaac kale ma isleedahay waa laga yaabaa in mar kale ciidama ku qabtaan oo lagaaga shakiin aragta wallaahi ma garan karo horta wixii mustaqbalka laakiin waxa waa wixii maanta kugu dhacay oo anaga filin igu dhacay waa laga yaabaa in haddana meel kale kaaga qabsoomaan